shirweynaha wada tashiga daneeyasha mashruucyada damal caafimaad iyo covid 19 ee maanta ka furmay magaalada baydhab ee xarunta gobolka bay waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed shirkan oo looga hadli doono sidii mashruucyadan looga hirgelin lahaa deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ugu horeeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka madaxa ka socotay heedaha fulinaya mashruucyadan iyo qaybaha bulshada oo inta shirkan uu socdo ka tala bixin doona ugu horeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Cali Dogay ayaa ka qayb galayasha shirka soo dhaweeyay isagoona faahfaahiyay ajendaasha shirka looga hadli doono kono nugaalo malraayis heer shabeel hiiraan iyo la jaraa malraayis joobar marka shanqa sabab laga guuleysido oo tijaabada laga guuleysido wali rajayna meel badan oo Soomaali inuu ku shaqeeyo doona marka muhiimadiisa iyo wali qotomi iyo odayaasha iyo malraayis bulshada wala langweeri wali buu inii ogaadaan waxyaalaha isku ku duwan marka dawladda leh oo project coordinator leh oo mas'uuliyadda iyo shaqadiis iyo wali qabado iyo muhiimadiisa in badan yoon in sharax doono bilaar insha Allah shirarka noocan ah iyo su'aalaha la isku warsadaayo muhiimadda shirarka leeyin iyo walaasna wala isweydiin doono bilaar insha Allah wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed mudane Maxamed Cismaan Haaji Cabdi Jiido ayaa ka qayb galayasha shirka faray in afkaartoodu ay ka dhiibtaan si mashruucyadan ay u noqdaan kuwa guuleysta maanta waxaan ku guuleysanay 10 degmo maanta isbitaal inay leeyeen degmadu kale oo inay leeyeen isbitaaladaas dhaqaatiirtooda ay joogto qofka oo maamada foosh ah aan soo marnay maam foole ina waajid la soo qaado beedo soo gaarin oo jidkay ku dhimanayso aan soo marnay maamo oo foole laga qaaday Eelbert intii guday loo wada jidka ku dhimatay maanta maamo foole waajid in laga soo qaado beedo mulkeena adeegay rabtan waajid lagu qabana degmo kasta Koonfur Galbeed saasan garsiini waxaan ka shaqeeyay wasiir kali kama shaqeynay madaxweynaha ugu weyn wasiirka ku xigo shaqaalaha wasaaradda cid kasta kaalinteeda qaadatay heediina la shaqeynayay shacabka Koonfur Galbeed talooyinkay soo jeedinayeen ayaa maanta meesha lagu gaaray waxaan rabaa marka shirka marka la isku imaado hay'adaha joogo teamka wasaaradda joogo iyo wasiirada joogo waxaan rabaa qofka kasoo qayb gala nafkiisa taladiisa inuu ku darsado wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo kor loogu qaadayo adeegada caafimaadka iyadoona dadaal badan gelinaysa sidii adeeg caafimaad oo tayo leh loo gaarsiin lahaa dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Siraaj Sheysaaq warbaahinta qaranka magaalada Baydhab.